beel ka mida beelaha tagta waqooyiga magaalada Hargeysa ayaa habeennimadii xalay ahaa waxay shaaciyeen urur ay ku midoobsan yihiin ururkaasi oo magaciisa la yiraahdo Bahikab. Waxaa lagu qabtay munaasabadda ururkaasi lagu shaacinayay Hotel Starbucks ee ku yaalla magaalada Hargeysa. Waxaa munaasabadaasi ka soo qayb galay dhalinyaro, haween waxgarad, odayaal, cuqaal iyo sidoo kale qurbajoogta ka tirsan ururkaasi ee ku nool qaaradda Yurub. Ugu horreyn intii ay munaasabadaasi socotay waxaa halkaasi ka hadlay badii mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay isugu jirtay odayaal, haween waxgarad iyo dhalinyaro. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa dareenkeena ku muujinayaa tixyaloo kooban alloo tala saaratiyo calaa calku oo baxo awooddan aadooy alloo tala saaratiyo calaa calku oo baxo awooddaada ha ka wadin aboorka ka dala waxqabad ilaah baa caadilee ishaarada muuqatiyo sidaay adiga la tahay waxaatii urur waxtaray waxaan doonaynaa inaan dadka sidaa u gashee maantana ururisaa kii idinka daba qaybiya aydaan la hadin soo dhaweysaa aydaan kala didinin dadkii maanta lagu hirin lahaa noqotaan woga iyo gubeenba waxaana tihin dadkii maanta waqooyiga maanta maanta aanu anu uga sheegina waxaa qabateena la ognahay hor ilaahay la tegaynaa odayaashay oo hantidii ah qaygii oo dhan hadduu weelkii yahay hadday goshi tahay hadday daahiri tahay hadday dahabi tahay gidiya lagu cadilay tahay iya aqalkii oo dhan ayaa halkaa la eeginay ilaahay maaday ka gaaday ayankii ilaahay baan ugu mahadnaqaya iyo dadkii loo gurmaday ayaa lagu mahadnaqaya oo buka ayaa ula cabtay ayaa ula cawday ururka Bahikab isagoo oo markaa ururkaasi aad boo adkay ayaa ula cawday way gudmadeen walaalkay oo waduhu bararay oo bararay oo buka ayaabay ii kor igu qaaday. Waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay qaybo ka mid a ururkii Bahikab mas-uuliyiintii ugu sarsareysay oo iyagu ka hadlay ujeeddada ay ururkani u aasaaseen iyo ahmiyadda uu leeyahay ururkani ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa. Ururkan haddii aan idinka warmo sababaha loo furay waxa weeyaan urur istaashaday oo beeraha makaahin ee waqooyi ay ku dhan yihiin. Ururkani waxa uu hada qaaday bishii labaad sanadkan toddobadeedii bishii saddexaadna waxqabadkiisii ugu horreeyey ayuu ururkan ku tallaabsaday inaan gabadhi ka umulaalootay oo sida lagu maqaano malaha magaciisa weyn baa la garanayaa inuu qudro la ilaah ayaa waxa uu ururkan u dhiyey raashin dhammaystiran iyo $599 oo lacag ah. Waxa uu ururkani ku tallaabsaday bishii labaad afarteedii wuxuu maa qabtay isla inankaa hooyadii oo dhalaay sidoo kale waxay iyaguna dhankeeda ka hadashay Aniisa Faarax Cali oo ka mid a qurbajoogta ku nool qaaradda Yurub ee ururkaasi ka tirsan. Waxay ugu baaqday inuu ururkaasi ay la shaqeeyaan oo ay waxna ku taraan iyadoo ka hadlaysa ayaa waxa hadaladeedii ka mid ahaa. Ururkani wuxuu waa dhalinyaro, dhalinyaraduna runtii waa dhalinyaro firfircoon oo aad iyo aad u dhisan oo mutacalimiina jecela waxqabadka dadka iyo degaankooduna ay ka go'an tahay odayadana dabada ku haya. Waxa kaleeto markaa inaanay muran gelin ha dhowtoore oo cid la gorgortami karta aanay caadi jirin caddaynteedana odayadu wayna siiyeen waana qolada dambena way soo caddayn doontay. Waxa kaleeto aan leeyahay inay isku duubnaataan idinku inaa waaday waana iga tahay inay isku duubnaataan inaa meel ugu soo wada jeesataan degaankiina inaa dadkiina baahan meel uga soo wada jeesataan inaa maxay lahayd Bahikab la shaqaysaan inaa Bahikab ogaataan mar walba halkay wax marinayaan. Gabagabadii waxay iyaguna dhankooga ka hadlay gudoomiyaha ururkaasi Bahikab iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa oo iyagu ku dheeraaday ahmiyadda uu ururkani leeyahay iyo sida ay u aasaaseen iyo waxa uu ka shaqayn doono iyagoo ka hadlaya ayaa waxa hadaladoodii ka mid ahaa. Ururku qabtay waxaa ka mid ahaa in uu booydo
دور يلا بعدين بودودك إيه وهاي أو بيجان وفتيجي أباري سيدو خلاه إنه جاي إنه سمعي بيعشي فربنا أو قطعي وشيله أو أي كم تاعي إنه كتر قويس بيعشي كودوسي سعالي توه كي بيشي يحال هو كوني تطبيق توه كا دقي ما دفعه درسين وبرنامج كان فوليس بروح بدلنا هو غير جاي قلب السدحان الدولي وشيبه حوي لعب يصاد ريد اللي يتقو بجوته أردن كون يلا هو بقرب هو دولار ينسي أبوانتا كلا تلعسان انت أبو تلعسان كون يلا باتن قويس أو أسي من كونتر دولار أو نغير يساب كون يو كون يو كونتر دولار بقرب يو كونتر كي دولار أسي شم حافظه أو تلعسان أو بشي غبدان نور كحوته دولي سوق عرسي واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واعتصموا اي سوق قادنا اولين بل انا سكوني ما من حاجه اصلا ان بلا اهم غير اهم فكر اهم قضية اهم دنيا اهم وح نفل دسك او تل هم بطلوا امدها حمسه جامع حسين ستار تي في هرقيسه